jecel oo dad badan oo xaflad toosiye taageero waa ay isweydiinayaan. Waxaa la yidhi hore waxaad u kulanteen madaxweyne Muuse Bihi Cabdi muddadii aad ku sugnayd dalka kahor safarkaaga booda, kulankaasi ma jiraa mise ma jiro? Madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi Cabdi saaxiib baan nahay, waanu kulannay hore, mardaba waanu kulannay, waanu kulmi doonaa, mushkiladina ma dhex taallo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan wasiirada beeshaada kasoo jeeda, waxa la leeyahay kalsoonidii deegaanadaada Somaliland lagu qabay hoos bay u dhacday muddadii aad ka maqnayd. Waxaa jira dad badan oo adiga ku taageersan oo ah xil wasiirnimo markaan haysan aad wax badan u qabanaysay. Malaga yaaba madaxweynu inuu kula soo hadal qaado oo kuri xaq la toosiyo, waxaan ku magacaabayaa wasaarad oo halkaasa deegaanada mar labaad. Aber Luqman, adoo iga raalliya, su-aalaad caawa weydiinayso iyadoo arrintani taagan tahay, kumalayn maayo in ay maanta caawa aniga ku toosan yihiin. Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan, deegaan raalli ahow. Aad baad mahadsan.